sida uu dhigayo jadwalka miisaaniyaddu kulanka maanta waxaa si weyn diirada logu saaray tallaabada koowaad ee diyaarinta miisaaniyadda taasoo wasaaradda horumarinta maaliyadda waxdida dhaqaalaha iyo qorsheyntu u soo bandhigtay guddida xaashida guudmarka miisaaniyadda kaasoo laga dheehanayo heerka dhaqaalaha guud ahaan waddanka iyo siyaasada ku aadan canshuuraha kulankaasi waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda doctor sacad cali shire waxaana ka soo qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha biyaha caafimaadka maalgashiga isgaadhsiinta wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda madaxa waaxda miisaaniyadda dhaqaalaha iyo xidriirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda sidoo kale kulankaasi waxaa guddida miisaaniyaddu si weyn ugu falanqeeyeen meelaha mudnaanta la siin doono miisaaniyad sanadeedka laba kun iyo labayo labaatanka waxaana guddida siyaasadda miisaaniyaddu u ballameen kulamo kale si looga baaraandego meelaha muhiimadda u leh qaranka ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda oo tafaasiil ka bixinaya ujeeddada kulankaasi ayaa waxau yidhi wasiirada qaar ka mida wuxuu la xidhiidrhaa diyaarinta miisaaniyadda miisaaniyaddu waxay leedahay jadwal iyo habraac bay leedahay j bisha mey waxaanu ku dhammaadaa bisha oktoobar marka habraaceeda waxaa ka mid ah in marka hore la sameeyo qoraal si tafatiran u soo bandhigaya xaaladdii dhaqaale ee sanadkiina soo dhaafay xaaladda dhaqaale ee sannadkan iyo odoraska sanadka soo socda miisaaniyaddu waxay leedahay jadwal bay leedahay iyo habraac jadwalkeedu waxay bilowdaa bisha mey waxaanu ku dhammaadaa bisha oktoobar oo miisaaniyadda la geeyo golaha wakiilada habraaca waxaa ka mid ah in marka hore wasaaradda maaliyaddu ay soo diyaariso qoraal ku saabsan xaaladda dhaqaale ama dhaqaalaheennu siduu ahaa sanadkiina soo dhaafay iyo xaaladdu ku sugan yahay sanadkan iyo odoraska sanadka soo socdo siduu noqon doono waxaa kaloo habraaca ka mid ah la tashiyo wadatashi lala yeesho golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo shicibka intaba marka ishkuulankii maanta wuxuu ka mid ahaa latashiga lala yeelanayo golaha wasiirada oo ay ku maalayaan guddi ka kooban wasiiro guddidaas oo ah guddida miisaaniyadda xilkeedu waxa weeye inay ka taliso mudnaanta baahiyaha jira iyo in ay ka taliso lacagaha loogu talagalay lamafilaanka iyo inay ka taliso guud ahaan laxaadka miisaaniyaddeena sanadka soo socdaa wuxuu noqon karo marka annakoo taa ka duuleyna ayaan maanta shirkii ugu horeeya halkanan ku gallay waxaanu ku qaybsannay xogihii ka soo baxay daraasadihii lagu sameeyey dhaqaalaheenna sanadkii hore iyo sanadkanba iyo odoroska sanadka soo socda marka waxaanu yeelan doonnaa kulanmo joogta oo xidhiirhsan oo arrimahaa ku saabsan ay u xil saaran yihiin golaha wasiiradu markaanu dhammayno waxaanuu gudbi doonaa inshaa allah wadatashiga shicib weynaha iyo wadatashiga wakiilada maxaarada golaha wakiiladabaguuladuaabi m m t vg